wax kasto golo isku qabto ay sharci yar ah waxa loo asteeyay in lagu kala baxo codka golaha lagu ma xaliyo dhibaatooyinka golaha in dibad laga hadlo iyo in saxaafad laga hadlo waxa lagu xaliyaa wixii lagu kala aragtii duwanaado in cid xaq u leh cid xuquuq u leh cid ka qaadi karta ma jirto haday la tali sharci tahay ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawsha ayada iyadana ugu xaliyo waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dadka ilaalino waa marka koowaad marka labaad sida saxaafadda la wareegayo ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo aan la furin waxaa la isku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharcaha aan u marno wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno labadaasaa la isku hayaa waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu salka kaga tolaan doonaa inuu sharciga raaco wax gaar ah oo arrigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha jirgudoonka oo aanu wada fadhinay hadda sicid dibadda nooga baxay aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo hawlgudashadiisa xeerarkii nala soo gudbiyay madaxweynuhu waa kuwaas waacadii saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda talabixintii sharci way caddahay waana u qaybinaynaa saxaafadda mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay saxaafaddana waa u qaybinaynaa wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado kala maqnaasho cod lagu qaadi maayo waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha arrintuna ma taagnaa in ururo la furo iyo inaan la furin ururada furistooda sharci baa jideeya sharcigaana loo maraya xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuri uu leeyahay weeye habbaana loo raacaya xeer kastoo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir janaa'il qabto wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxa yeelanaysaa ictibaar qaanuuniga yeelanaysa marka mudanayaal anoo intiisa joogta uga mahadnaqaya waxaan rajeynayaa inta kalena inay sharciga usoo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka riixaysa aanay golaha ku waxyeelayn oo berri toole sabtidaa la sugayaa miisaaniyaddii baa la sugayaa haddii golaha loo qaqaabeeyo in maantana qola ka baxdo berrina qola ka baxdo goluhu uusan shaqaynin waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday cidda ka dambaysaana karis xun iyaduna ku waxlaa waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin waa inoo xidhan yahay goluhu wixii golaha dhexdiisa dhib yaallana iyagaa ka wada hadlayaa aadan